wixii aynu iska bahaysanaynay inay inoo soo qaabaysaan, inoo soo jaangoysaan, qodaxda iyo shirinta ka idaysaan, isha iyo baalka ka ridaan. Isbahaysigan kaah iyo wadani ma aha ujeedadiisu inay isku biiraan. Isbahaysigani ujeedadiisu ugu weyni waxa weeye hadafkiisa iyo himiladiisu inaynu dalkeenna ka hirgelino hannaan siyaasadeed oo hufan, kaasoo ummaddeenna u horseeda horumar iyo hodantinimo. Ujeeddadeennu waxa weeye ma aha inaynu xagaldaacinayno dowladnimada iyo qaranimada. Innagu waxaynu nahay kuwa difaacaya dowladnimada iyo qaranimada. Saaka waxaynu isugu nimi in aynu ibafurro wadahadalladii u dhexeeyey isbahaysiga xisbiga wadani iyo urur siyaasadeedka kaa. Guddidiina halkan fadhida ayaa mas-uuliyadda saaka tuurta ku qaadaya. Isbahaysigan xisbiga wadani iyo urur siyaasadeedka kaa waxay ku heshiiyeen inay isbahaystaan siyaasadda doorashada madaxtooyada. Wixii la iska bahaysanayay nuxurkii wadahadallada idinka ayaa inoo soo qaabaynaya. Mas-uuliyadda ugu weyn ee guddigan waxa weeye in ay wadahadallada ay mas-uulka ka yihiin waxa weeye wixii aynu iska bahaysanaynay inay inoo soo qaabaysaan, inoo soo jaangoysaan, qodaxda iyo shirinta ka idaysaan, isha iyo baalka ka ridaan. Waxa kale oo mas-uuliyadda labadan guddi ka mid ah munaasabadii guud ee aynu ku shaacinaynay isbahaysigaana inay diyaariyaan. Waxaan ku kalsoonahay wejiyada halkan ka muuqda ee mudakarka ah inay hawsha ay inaad qabyi tiri kartaan, inaad soo dhammayn doontaan. Waanu idin diraynaayo mar haddii rag la diro lama duro. Taa intaasaan ka leeyahay. Arrinta kale, kolleyba hadallada mugooda waxaynu u dhigan doonaa munaasabadda weyn. Waxaan runtii halkan ka xusayaa isbahaysigan kaah iyo wadani ma aha ujeeddadiisu inay isku biiraan. Laakiin waxa weeye waa inaynu iska bahaysano doorashada madaxtooyada ee idam Ilaahay qabsoomaysa sannadkan ee dabayaaqadiisa 2024. Isbahaysigani ujeeddadiisu ugu weyni waxa weeye hadafkiisa iyo himiladiisu inaynu dalkeenna ka hirgelino hannaan siyaasadeed oo hufan, kaasoo ummaddeenna u horseeda horumar iyo hodantinimo. Ujeeddadeennu waxa weeye inaynu adkeyno midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliland. Ujeeddadeennu waxa weeye ma aha inaynu xagaldaacinayno dowladnimada iyo qaranimada. Innagu waxaynu nahay kuwa difaacaya dowladnimada iyo qaranimada ayaynu nahay. Qarankan qabkiisii iyo sumcaddiisii dhaawac baa gaadhay. Waxaynu kuwa soo noolaynaya sumcaddiin iyo dhegtiinii. Waxaynu nahay kuwa u halgamaya inaynu magac san yeelano, in ummaddeennu isku duubnaato, in kala qoqobka iyo qabyaaladda aynu la dagaalanno. Isbahaysigani maaha ujeeddadiisu in reero gaari ay reero kale iska bahaysanayaan. Isbahaysigani waxa weeye xisbi qaran iyo urur qaran oo isbahaysanaya. Mid waliba wuxuu ka kooban yahay waynaga, waxaynu ka koobannay Soomaaliland oo dhan, aynu ka koobannay. Dhanxiirada laga yaaba hadhow inay wax kale dadka dhegta u saaraan. Waxa weeye waa inaga is arkayna Soomaaliland oo dhan baynu ka koobannahay. Waxa weeye waxa sharcigu inoo ogol yahay inaynu isbahaysanno ayuu sharcigu inoo ogol yahay. Siyaasiyiintu way isbahaystaan, waana isku biiraan, innagu waynu isbahaysanaynaa. Waxa weeyaan himiladeennu waa sidaas. Waxaan annagu urur siyaasadeedka kaa siyaasadda meel dhexe la isba taago. Hilin cad iyo haad cad baa la qaadaa duhur cad. Siyaasadda ama boqor baa la noqdaa ama boqor sameeye.
ورسياسات كا دور شنو مدحتو يدا بقر سميو نقنيا لكن دور شنو حسبي يدا بقر بودونيا ينو نقضو وطنينا وصاصو كلا مركا أركتيني هدف كينو سديدي مايان ومد السمان لانا ساسي نكور جلينا وحان لايا هاي ما أنت واعس بين دولنا إن السومالي لا نبرينه رجع السب بين دولنا إن أمضوا أبوره وعمل الشعب قال إن هنيت شبينا وعمل إن رقبا يدين مكان الرائد لا يكتب على أهلي عيل اليوم عيل اليوم ظهر عيدا هذا يعلم كل هيد بقير الله وهسا سهمكو رك بيشي سبينه مشيره أدب وما تنتهين حل كسان يذكوجنا هاي أنا قلنا مستنبط بانو يدين هاي وحوي وحي حبا مرة وضفقيسان مرة وكلفقيسان مرة توينو كلفقينا أدب ما تنتهين أدي أد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.